حفل بلاران او هاي فاطمة شرفين لبس ودويني وزيرك وزارة ورفافين تي وعيقلين تجمهورية سومالي لان عبد الله محمد داهر عكسي ايال وقب تي مقالب هرقيسا حفل دانو كاقب صوتي هدو القوليد وحا كسو قيب كلي قاركا مدى مجالين تي وركي اسنان بهذا صحافة سومالي لان ابوانين عان كا اه ودن كا ايو ولي ومرت شرف كلي وحاينا دادكال كاسي كهل لي دمان تود امها وسو دوين وزيرك وزارة ورفافين تي ايو الهي نوغ برهي هنو حلك اوف ايديس لمر كاسنا تلمامي ان عبد الله عكسي هاي اتشاقادن او امها عابو مدحوينها جمهورية سومالي لان دادكال كاسي كهل لينا وحا هذا لدو دي كامي دها حلو با سادية اللي يقوي دسات كوريك سلسلة دي تحنيت با ودا سدره دي دي حلقن كي يقول سوبناسوك نو دعي سمي حمانتي سوي كلاس الرئيان حد بلا بدا كيس عيدو نقنصد كيسي كل دو صفك آخرية ساكا يهي ميتي سنو كيسا وحاق كاغر رو سامحا نبادير برونتي ما قصود وين يا وحال لين هاي إلهي حلقا لقو دي بي محوها كوفو دي يو إلهي دادكنا محوها بير كودة محوها وكود لالي تري مر على يسمر يو طب الحوينة برخاتي لافري إلو عبد الله يهي نكي هبورا madaxweynaha markaad u dhacay waxaan oran karaa madaxweynuhu uu asiibay ninkii ugu haboonaa ee wasaaradda warfaafinta iman lahaa 22 sanadood ee Soomaaliland jirtay waxaan qabaa inuu yahay Cabdullaahi baa uu saaxiib baan nahay laakiin waxa weeye karti iyo aqoonba ka fiican oo ka heer sareysa kuwii hore ayuu leeyahay wasiirka cusub Cabdullaahina walaalkeen saaxiibkeen Cabdullaahi Cukuse oo runtii markuu wasiirku xigeenka ahaa markii kalaba aan inaga maqnayn mid inaga mid ahaa anigana saaxiib gaar ah ahaa runtii qolada dhinaca fanka iyo halabuurka iyo wariyeyaasha intaba ka mid ahaa isagu imankana aan jeclahay kolleydey waxaan meeshan ka aamaynaa waa telefishane adiga laftaada culays weyn baa kugu soo kordhay waxaan u maleynayaa niyad sanida iyo wanaaga dadku ku hayo inaad halka ka sii wado waxaan soo dhaweynayaa wasiir Cukuse oo marka horeba anaga saaxiibkay ahaa aadna noo soo dhaweeyay ka mid ah arrinkiina soo dhaweeyay nagu soo dhaweeyay jabhada Soomaaliland aan weynaanu hayno aad baan ku hambalyeynaa xilka cusub wasiir waxaan la ilaahay ku fududeeyo waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Guuleed oo isagoo lagu qabtay xafladani iyadoo uu Cali Guuleed sheegay in shacabka reer Hargeysa wasiirka ay ku leeyihiin xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaan Hargeysa oo dhan wada matala uu yahay Cabdullaahi Cukuse isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladii Cali Guuleed wuxuu yidhaah hinjiyey oo adduunyada waxaa ka hadha taariikh horta Cabdullaahi Cukuse wasiir reer Hargeysa weey hargeysa markay noqoto hadalka la ismaag taagay Cabdullaahi Cukuse noo wasiira sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isla markaasina wasiirka soo dhaweeyay gaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Jibriil Yuusuf waxaana hadalladiisi ka mid ahaa bismillaahir rahmaan rahiim wasiirada dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii aad lama diyaar garoobin waxa weeyaan xaflad soo dhaweyna wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii ahaa wasiirka xigeenka hore wasaaradda warfaafinta runtii waan soo dhaweynaynaa wixii hadalana waxaan u dhigan doonaa insha Allah xaflada xafladana waxay runtii isku kulmisay fanaaniin mujaahidiin wariyeyaal shacab aqooniyahan marka xaflada aad u qurux badan runtii hambalyaan leeyahay wasiirka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabagabadii xafladan ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo u mahadnaqay dadkii faraha badnaa ee uga soo tahniyeeyay isla markaasna hambalyooyin kaga soo dirayay dhammaan saxaafadda kala gedisan ee waddanka Soomaaliland isagoo dadkaasina ka codsaday in ay hambalyada ugu daraan in Ilaahay u fudaydiyo xilka oo ay u soo duceeyaan sidoo kale wuxuu Cabdullaahi Cukuse ballan qaaday in uu intii taarkiisa fulin doono
waxa ay shacabka reer Soomaaliland ku tuhmayaan isla markaasna ay ka sugayaan. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa ragga asxaabta darajo walba leh ee miisaan kasta leh ee soo abaabulay martiqaadkan aad baan ugu mahadnaqayaa si gaar ah inta ka soo qayb gashayna si gaar aan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloon halkan aad uga mahadnaqayaa alxamdulilah ilaa xalay websaydyada jaraa'idka tv-yada iyo asxaabta ilaa facebook-yada ku jirtay ee igu ammaanaysay xilkan waxaanan leeyahay maanta waxay igu dartaan duco iyo ilaahay inuu inagu asturo idinkuna aad baa u mahadsantiin aniguna waan dadaalayaa ereyga aad tidhaahdeen inaan ka dhabeeya baan isku dayayaa ilaahayna haynala qabto asalaamu calaykum mundiir axmed cigaal iyo cawil cabdi